عبدالله محمد دار أقصى واحد جرتين دجانا برج سومالان إذا ما أي سومالان كررتين بالحالة ده كتاجن دجانا ده سكور برج وحو كم دي هاي أما برج السنة ده هاي كم تاي جمهورية سومالان دول كاس ودول نبضات أيوه هاي بضم لكن مملكة بوتلاند أيام مرر بضم إيريا ده الله صوتهم تاع عرقلاده أو سياسية ذي نبضي هلك كتشرتي marka labaadna Soomaaliland xaq bay u leedahay in xuduudaha dhan wada gaadho xukuumadda Soomaaliland ee maanta joogta ee Muuse Biixin oo ku ambalyeynaya inay karti u yeelatay in ciidamadeedu markii ugu horeeyay ay halka gaaraan aad iyo aad baan ugu ambalyeynaya dadka deegaanadaasi ee laga yaabo in saska laga geliyeyna joogitaankooda waxaan u sheegayaa ugu yeeraya laba arrimood oo muhiim ah bay tan idinku tahay in ciidamadaasi meesha joogan waa dugsan doontaano waxa nabadda ayay ehel u noqon doonaan nabadda dhexdiina iyo nabadda dabadeedka nabadgelyada darada dhex ka imanaysa dabadeba waxay noqon idinka heelisa waxay noqonayaan xuduud idin adkaysan nabadda ku nooshiinun mar labaadkana waxay dan u tahay in deegaanadaasi soo gaadha dowladnimadu ayay hormood u yihiin sidaa awgeed faa'iido mooyaane khasaareedii ku jirtaa ma jirto waan xasuusnahay laascaanood iyo dhulka ka shisheeya maalmihii ay gaadhayeen ciidamadu sidan oo kale ayay ahayd markii hore oo waxa caban jiray dadka deegaanka qaaroorin jireen ciidamadaasi maxay uga imanayaan dhulka burco iyo meelaha ay ka soo guurayaan laakiin markii dambe haddii caawa lagu yiraahdo ka warramay intii ay idinla joogeen waa ogtihiin sida ay dadka iyo ciidamadaasi isu ogolaadeen sida ay nabadda uga shaqeeyeen sida ay horumarka iyo waxqabadka dowladnimada hormood ugu noqdeen ee horsad ugu noqdeen waxaan hadalka ku soo ururinayaa yaan waxba la idin bahalagelinin ciidanka qaranka ee halka idinku yimi wuxuu idin sidaa nabad wuxuu horseed u yahay dowladnimo iyo adeegii dowladnimada bulshadu u baahnayd oo idin soo gaara saraakiisha ciidamada maamulka Puntland iyo weliba mas-uuliyiinta maamulkaas waxay imaadaan alaabo gobolada bari ee halka Soomaaliland ay nabad ku baaqayso bal labadaas markaad soo eegto maxaa kaaga soo baxay adiga wallaahi maamulka Puntland annagu nabad baan mar walba ugu yeednaa markaanu xilka joognay iyo markaanan xilka jooginba dowladda Soomaaliland iyo shacabkeeduna sidaasay jecel yihiin annagu cidda aynu sahaynaa waa maamul Muqdisho jooga oo dowladnimadeenna carqalad ku haya laakiin maamulkan yar ee aynu jaarka nahay ee Puntland dadkiisa iyo shacbigiisaba inaynu nabad ahaano oo aynu nabad ku wada noolaano waynu jecelahay waaninu ugu yeedhaynaa kuwa safarada ku yimaada meelahaasi miidiyaha ayaan ka arkaa nin iska socoto oo gaadhintu maalin ku soo gologelin ka dambe baxa annaga mushkulad weyn naguma aha baadi doonaya inay dhulka nabadgelyo darro weyn ka dhacdana sidaan u dowladeyno waa naqaanaa sidaanu dagaalka u yareynana waa naqaanaa dowladda federaalka ee Soomaaliya madaxweyne maxamed cabdullaahi maxamed farmaajo wuxuu tacabadan geliyay 2 sano oo joogay dagaalo siyaasadeed kuwa dhaqaale iyo kuwa military oo uu la galmaan jamhuuriyadda Soomaaliland bal dagaalada kula muuqdaan adiga nimankaasi waxa hubaal ah waxay isku dayeen imika carqalado fara badan oo xitaa waxa ugu daran waxay isticmaalaan inama yar yaroo la sheego inay wax ku qorqoraan bahalaha lagu yiraahdo Facebook iyo meelahaasi oo ay lacagayo fara badan geliyaan nimankaas waa niman aynu ognahay waa niman aynu duhur isu bareerayno inagu dowlad baynu nahay waanaynu ahaanayna waxay doonayaan inay diidaan labada waxay dhib ku haysaa culays ku haysaa inagu rabitaankeenni baynu soconnaa iyaga xasad bay ka tahay ma aha waxaani wax ay dafiri karayaan ma ay dafiri karayaanna ma jirto dowladnimadana mid la qarin karaya maaha marka xasadkuna meel ma gaaro insha allahuna teennay noqonaysaa waxaa jirta deegaanka Elfin waxaa jira colaado soo noqnoqda kuwaasoo dhex mara beelo walaalaa waa maxay fariintaad beelaha u dirisa marka ugu horeysa horta muddooyin dheer ayay colaadaasi soo noqnoqonaysay laakiin alxamdulilaahi rabbil caalamiin maanta colaadaasi
inay suurtagelisay in magihii la kala qaato oo intan dabada joogay baan arkayay iyadoo magti la isweydaarsanayo oo magti la bixinayo baan arkayay oo loo kala guddoomayo xukuumadda iyo cid kasta culimo iyo cid kasta oo ka shaqaysayna arrintaa waan ku bogaadinayaa dadka shacabiga ee nabadda qaatayna waan ku bogaadinayaa waxaynu maalmahan maqalaa laakiin waxa weeye waxa badan ninba iyo ninba loogu aaray ayaa jiidaa ku badan waa run oo meelo fara badan oo kale way ka dhacdaa tan oo kale ama ninkaasi la dilaya gacanta xaqdi ka darani dilayso ama ninkaasi aarka ah way dhacdaa laakiin maxaa tan celef weyn loo hadal haynayaaba mushkiladu tahay mushkiladu wax kale maaha adeer waxa weye celef weyn maadaama sidaa aad sheegtay ee colaad ku soo noqnoqotay dadka dhegtaa taagan waxaana ay u baahan yihiin in mar sanxun ee celef weyn ka baxday ay mar uun ka dinto oo dadku waa dad nabad doonaya dadku waa tolkii dadku waa walaalkii waxay la doonayaan celef weyn inay sida kale ay uga jirto oo kale ay uga jirto oo ay ka weynaadaan oo ay ka koraan ninkan la dilaya gacanta ka xaq daran dilayso iyo ninkan loogu aarayo shir baa jira magaalada burco laba bilood ay ku dhawaaqeen oo ay wada yeelanayaan bariga iyo galbeedka shirkaas muxuu kula muuqdaa anigu horta waxaan maqlayaan waxaan ka arkayay meel websaydyada ah boqor cismaan buur madow baa ku dhawaaqay shir iyo qolo beesha bariga ah oo iyaguna leh shirkaasi anagu waxba kama ogin arrintaasi maaha arrin imika ii muuqata baahi ay leedahay oo loo qabanayo shirkaas oo ii muuqdaana ma jirto haddii ay jirto in cid beel ah shir loo qabanayo waa halkan imika aad weydiinaysay celef weyn ayaa u baahan in dadkii nabday ee magta kala qaatay caloorsami dambe haddana laysugu yeedhyeedho oo iyaga la heshiisiiyo la dhex fadhiyo oo ninkan loo aarayay iyo ninkan laga aarayay laga hadlo burca waa nabad hargeysana waa nabad ceergaaba waa nabad uma baahna iyagu imika saaxaddan wax ay beelaha kale ee somalilan kaga duwanaadaan oo ay gaar inta isugu yeedhaan dabadeedna ay u shiraan imika iima muuqato xukuumadda madaxweynaha somalilan mudane muuse biix cabdi laba sano ay dhisan tahay maxay kula eegtaa xukuumaddu labadaa sano inay qabatay sa waa maxay feedbacka shacabiga kaga soo noqonaya anigu horta xisbiga kulmiye labada xukuumadood dadku ay moodayaan inay laba kala yihiin waa laba xukuumadood oo isku xisbi kasoo jeeda waana isku mid xukuumaddan maanta anigu intii maka aan imi waxaan aada uga mabsuuday horumarkii aanu gacanta ku haynay way ku hayaan horumarkii weli wuu waxqabadna wuu jiraa ciidamadii waxaan la soo kulmay anigu ciidanka shaqo qaran ee maalintii dhoweyto arrintan ceelef weyn waa anigan imika sheegaya arrin kale oo disibliin ah oo disibliinka shaqada ahina wuu oo waan arkay oo loo baahnaa oo muhiim ah waxaan arkaa in imika aynu maalin walba sideedaba waxaad ogaataa deer anigu waan ku faraxsanahay imika muuse biixi iyo axmed siraayo oo xukunka u kala dambeeyey labadooduba inay shaqo wanaagsan hayaanna waan u haystaa daahir riyaale iyo cigaal iyo cabdiraxmaan ka horeeyeyna mid walba dalka waxba u qabtay mid walbana su-aalaha hor yaalla ayuu ka jawaabayaa muusena sanad keliya ayuu joogay imika oo wax yar ayaa dheeraado ama bila ayaa dheekalsoonahay in wax badan qaban karaayo dad badan waxa leeyay cabdilahi maxamed daahir cukuuse waxaa loo magacaabaya xil ama afayga xisbigaado ama xil kaleo xukuumadda ma jirtaa meeluu madaxweyne biix kugu magacaabay ama uu kugu ballan qaado aan idhaahdo ma jirtaa meeluu xukuumadda madaxweyne biix ay kugu ballan qaaday in xil kugu magacaawdo waan maqlayay maalmahan maalintaani midna waa lai weydiinayay xilku wuxuu ka mid yahay in waajibaadka muwaadin kasta saaran inuu wax qabto oo dalkiisa wax u qabto haddii loo igmado oo la magacaabo iyo haddaan loo igmaninba marka marka lagu igmana waa mas-uuliyad sii weyn oo kale midda labaadna in la ii igmadaa wax la bicidsan kara maaha waayo xisbiguna waa xisbigaygii dalkuna waa dalkaygii waanan joogaa muwaadinna waan ahay waanan kuula simanahay adiga ugu dambeyntii muranka doorashooyinka waa maxay fariinta aad u dirisa xisaabta anigu waxay igu muuqataa horta kolley doorasho saddexda xisbi aanay u dhammayni inaanay imika suurtagal ahayn inay qabsoonto kolleyba way u dhammaan doonaan marka ay doorasho qabsoomayso laakiin midka iigu yaab badan haddaan gudaha joogo iyo haddaan dabadda joogo waxa weeye xisbilmucaarad doorashooyin daba ordaya mooyaane
حزب المعارض دورش الله لده بأرديو ما انت هاي وهو الرئيسة ومرك اللي راوا الله شروط كحرية حزب المعارض دو هاد يتير وحا يسكو دي يتيرين إن الحكومة دا كدر قيان إن دورش هذا قبطو حكومة دونا وحا يسكو دي يتيرتي إن دروفها تيري أوردن سيأي وقت كاتبا معارض كاسي حو قساري أوغي أي دورش هذا قبطو ساسي دورشو يمكن نوغو سورتي قيري تيرين لكن ما انتو حان أركيا مركز تا حكومة ديو قيلنا سوالي وانو ديار قروني أريد كوميشن كان أنو سيبان وايستا مركز هوري والله مقعابا يو هي أداة سوكرا مقعابا عدة دوانا بها كاكرا ترسان عداني انتا سا قورت مقعابا انتا سا حسبيض مقعابا انتا سا مدحوين مقعابا لكن آخر كوالي سوغو يارا دبدا توالا داريا وحلقو داريا إني دحيين مركا حكماتكو ما فرديدو هل كياي مركي هوري كيما دين وحا أصلا دارتان دنبي إلا داريي أيا أصلا أو أي كشقيان ساعدا لداريو حكا دنبيا ماشي ما يعودي وما شقيه وحو أشقينا يهدونين إيمان لي أو إلهي كوكرسون يهي ماشي سببتها الوحا لقو داريي إلا حد حد لمضا سبب أيو عسكدان جين عام كوميشا كهال ليريو يكي دنبها الله كانو يوحا غيرك معارضك أجمل بقول. وكنت بيت شاشة وكنت بصراحة تمام حفرتها ودرس شعبك الصومالي. شعبك الصومالي عنده حنود درايا. وقت دير بيني مك قرنك الصومالي عند سوري سني. تعب فرب بدن بيني قيتشرة. ما ننتي عند الصومالي عند كل وغني إنن كده شيء. ما أنت هو سياري لا تشربوا مذا حل الجليا. ونوين استجع ذلك مذا حكنا قناعيا. وحن دون إن تعب كاسين إن نام بروبرونين. إن نام كبروبرونين. بلا معنى يا أري رسوك أرنت قبيالدة أو أرنت كلية أنت سومالنا عيالتي هذا جذها توكتو يا هذا دبده توكتو تسعة وصاعك طبعا أنت وين إيه إنه يا لناي إيه كلية إيه أذكي أرحدني نجت بنيسا وقبيالدة